mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gerbahaari oo shir jir ay ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada gerbahaari ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay gerbahaari u soo qaadaan wafdigii ra-iisul wasaare Roble u magacaabay qiimeynta amniga gerbahaari, waxayna si cad u sheegeen in diyaaraddii ka dhaga adeegta amarka maamulka gerbahaari ee soo qaada wafdigaasi inay dib ugu celin doonaan Muqdisho kadibna ay ka qaadi doonaan tillaabo adag. Guddoomiye ku-xigeenka gerbahaari Aadan Siraad Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay inay isla qaateen in laga hortago wax walba oo ka baxsan heshiisyadii doorashada ee dhuusa mareeb iyo farsamadii baydhabo. Dirno shirkadaha diyaaradaha, shirkaddii soo qaado guddiyadaas iyo dad annagu aan isku ogeyn mas-uuliyaddeeda waxay ku imaaday ayada qaadanayso. Annaga gobolka Gadaan la yiraahdaa xuquuq baan leenahay, dalkan ka midnahay, xuquuqdanadii haddii naloo diiday oo ra-iisul wasaaraha iyo dad ku lugle ay diideen annaguna gobolkanaga inaan u madax bannaananaan maarna yaan micnaha ku qasbanna. Gobolkan gobol Soomaaliyeed waaye, Soomaali aan ka mid noqonana waaye, waxaan ku maaratay aan ku dagaalamayno iyo Soomaali ka mid noqon maysaan. Waxaan u baaqaynaa oon saaka halkan kaga baaqaynaa shirkadaha diyaaradaha, diyaaraddii soo qaado guddi annagu aana ogeyn oo guddiyada doorashada ka mid aan ka mid ahayn waxaa weeye mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa wixii gerbahaari ka imaada. Mana imaan karaan gerbahaari ee gobolka Gadaan, ma imaan karaan nimankaas iyo maaragtay wax ku lug leh. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum. Waxaan naloo sheegayaa nimanka la dhihi jiray guddigii annagu aanan shaqada aan ku lahayn heshiiska aanan la gelin oo hogaaminaya dhegay oo tagay fidnawadaha ahaa oo horey aan u sheegnay oo aan filaynay inuu jawaabtiisa maaragtay uu gacantiisa uu ku watay iyadoo horay ra-iisul wasaaraha iyo guddiyadii maaragtay maamul goboleedyada ay gerbahaari imaadeen iyo taliye xijaar oo booliska Soomaaliya ninka ugu sarreeya ahaa oo arrintaas uu xaqiijiyey in amankan dib baa loo xaqiijinayaa gerbahaari arrintaas ay ahayd arrintan ka soo. Laakiin wax kasta oo sharciga baa la marsan oo ugu horreeya guddigaas uu hogaaminayo Cumar Dhagey maxaa weeye lama soo qaadi karo, lamana keeni karo, ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas-uuliyadda ayada qaadanaysa. Hooyinka socda oon arkayno oo mar hore iyo mar dambeba socday inaan bareerahanaga saacad walba aan caddayno si aan u difaacno xaquuqda dastuuriga ah ee aan annagu xaq u leenahay. Sababta marka hadda maanta nagu kaliftay inaan halkan soo istaagno waxaa weeye sidaa wada ogeydeen boo go'aan waxaan ka soo saarnay guddigii sharci darrada ahaa ee baal marsanaa dhammaan heshiisyadii doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay iyo qaas ahaan kuwayowgii quseeyey gerbahaari issue oo uu maxaan ku raadaa ugu horreeyey heshiiskii 16kii Febraayo ee baydhabo iyo kii 27-dii May ee muxuu ahaa Muqdisho lagu soo qatimay oo si qaas ah u taabanayay muxuu ahaa gerbahaari iyo hanaankeeda. Waxa weeye heshiisyadaas nimanka guddiga sheeganaya ee ra-iisaraha uu magacaabay dhammaan way baalmarsan yihiin. Waxaa kale baalmarsan yihiin dhammaan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay ee ahaa heshiisyadii doorasho ee muxuu ahaa fulinteedii ay maanta marayso heerka gabagabada. Waxaan rabnaa marka guddiga ayaga ah waan diidnay sababtoo ah wax sharciyada kuma dhisna. Waxaan aqbalaynaana waa wixii sharci ku dhisan. Guddigaas oon muuqufka iyaga ee heer gobol iyo heer degmo ma horay u cadeynay ayaa hadda waxaa la yabyabayaa in dhagar labaad la soo maleego oo la isku dayo si qarsoodi ah in diyaarada loo soo saaro oo loo soo diro muxuu ahaa gerbahaari. Waxaan rabnaa marka inaan u cadeyno diyaaradaha shirkadaha ee muxuu ahaa duulimaadyada ee gobolka Gada ka shaqeeya ama gobollada kaleba ka shaqeeya Soomaaliyeed muxuu ahaa inaanan la soo qaadi karin maxaan ku rahlaa guddigaas ku dhisan sharci darrada dhammaan ummadda Soomaaliyeed kalo guddiyada doorashooyinka danayaasha doorashada way u furan tahay degmada gerbahaari ee xarunta gobolka Gada iyo garoonkaba. Hadalkan ka soo yeeray maamulka gerbahaari ayaa ku soo aadayo iyadoo berri la filayo in wafdigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ay soo gaaraan magaalada gerbahaari balse lama oga tani waxay ka bedeli doonto. Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha